استعينه على امور الدنيا والدين وصلى على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. adoonkii waxa labanada sharafta leh iyo martida sharaf marti sharafta ee golaha wasiirada iyo ra'iisul wasaaraha magaca wasaaraha iyo golaha wasiirada magacaaban dhamaantii markii hore salaamadiin ee sidaad ogtihiin maanta waxaan horyaala ee xukuumadda magacaaban iyo barnaamijkeedan horyaala waxaad ogtihiin baarlamaanka mise golaha shacabka sharci kasto la keeno marka laga reebo sharci kasto la keeno baarlamaanka mise golaha shacabka waxay awood u leeyihiin inay wax ku darsadaan wax ka dhimaan laakiin markii laga reebo barnaamijka xukuumadda magacaaban keensato hadalii hilmaan kuma jiro intaan dhexgelin horta waxaan rabaa ajendaha inaan ansixino marka hore idinkoo mahadsan raali ahaada gudoonka wuxuu waxa uu fadhiista fadhiista horta fadhiista horta fadhiista fadhiista horta warkayga dhegaysta oo fadhiista xildhibaanada sharafta leh waxaad u hoggaansamaysiin waxaad u hoggaansamaysiin heer hoosaadka iyo dastuurka dalkaad u hoggaansamaysiin qodobka toddobaad waxaad u hoggaansamaysiin heer hoosaadka iyo dastuurka dalkaad u hoggaansamaysiin haddaba hilaba habdhowraha aawe habdhowre dadka anshaxa ku dheelahayo nidaamka waa u sheeg mowshinkaas sharci ma aha lama akhrinaayo waxba kama jiraan aawe hilbaan ma dhamma hilbaanada fawdadweeda toban ma dhamma banaanka la geeyo waxaan rabnaa wax yar askarta toban hilbaan ma dhamma fawda ma ogolaanayo banaanka la geeyo oo fawdada qaybka idinkoo maasan waxaad samaynaysaan saddexda hilbaan ee fallagarsa samaysay banaanka la geeyo qolada shaqada wax yar waxaan codsanaynaa dadka wax yar dadka kale ha fadhiistaan shaqadan dad gooni aan ugu talagalnay dadkaas ha fadhi xildhibaan booliska wax yar dhegaysta